isbeddel ganacsi ayaa laga dareemayaa xarumaha lagu qurxiyo dumarka ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wariyahana ayaan Cismaan Xirsi ayaa faahfaahinta warkii naga soo dirtay magaalada Muqdisho. Halkani waa mid ka mid ah goobaha haweenka lagu qurxiyo ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaanu kula kulanay haweenayagu qurba jooga oo isbarbardhigaya qurxinta dabada iyo sidoo kale ta Muqdisho taala. Goobaha haweenka lagu qurxiyo ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa waxa laga dareemayaa isbeddel xadle. Haddaba warbixintan ayaa waxaanu ku eegayna arintaasi Caasha Ayoon Beauty Salon iyo sidoo kale Umu Faad. Qaar ka mid ah haweenka goobta lagu qurxinayaa ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay sababta ay ku doorbideen. Walaahi maasha Allah in cilaama aad u qurux badan sidoo kale mid afta wajiga aan hablaha loo habeeyo masaajidda jirta dumarta waxyaabo badan maasha Allah dumarta ay ka caawisaa. Saasaan micnaha u su-aadnaa u maanaa walaahi cilaanta maxaa lahay mid afta wajiga timaha la foonaynaayo oo tale jirta micnaha dadka jirta u xanuunaayo oo tale jirta loo masaajeeyo dumarta oo taliya taas micnaha u maanaa Caasha Ayoon. Walaahi maasha Allah maxaa lahay soo dhaweynteeda aad u fiican tahay in badanna waa imaaday meesha oo maasha Allah wax qeylata ma yirin. Walaahi maasha Allah qiimo micnaha qofta bilaadanta uu tuqanci karo iyo wax qurxoon micnaha qiimihii iyo isleeyihiin quruxda qofta sidii loo qurxin lahaa loo habeyn lahaa. Okay, magacayga Hodman waaye. Meesha waxaa u qaabilsanaa makeupka maryaa. Walaahi horta makeup oo yacnii xamar yaala maaha, waa wax energy aan lahayn qofka bini'aadamka qofka loo marinaa aanan dhibeynin wax problem oo ka sheeganaynin. Waa magaabiga qaas ah oo la keeno meeshaan si dumarka loogu qurxiyo maxaa macaamiisha nooga bataan oo wax dhibaataan oo laga sheega. Wallaahi waxaan la dardaarmayaa horta dad badanaa jiraan badanaa horta xamar ma jiraan meelaha oo sayda yacni biidsaan ooyan badan ma ka furna. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa inay raadiyaan meelo sidaan oo kaleeto loogu qurxinaayo wixii doonaan loogu sameynaayo. My name is Sabrina Mohammed and I came from the UK. I like the way they done the henna and the way they made it pretty and nice. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Magacaygu waa Mar Absuge. So meeshaan waxa u imid inaan isqurxiyo. Dhowr meel waa tagay, meel ka fiican ma arkin. Asagaa la qabsaday. Waa meel joogaan dad shaqaale soo dhaweynayaan. Alaabtiisu quality leh. Jeep eh. Waxaan leeyahay shacabka heer Muqdisho kusoo dhawaada imaada kuwii banaanka ka yimid kuwii deganne waa meel aad wanaagsan. Wax saas oo different ma laha, soo meel aad u fiican waaye, wixiisana quality leh, shaqaale fiican oo wax walba yaqaano. I think in hal mar camal imaada amba labo. Dhanka kale maama fahmo ayaa iyaduna dhankeeda noo warantay. Soo joogto aan ku leeyahay noo imaada qiimo idin macquul ah oo idin raali geliyo, sarfis fiican oo idin raali geliyo, dad wanaagsan oo waji furno idin soo dhaweeyo, yaa nagala kulmeysaan insha allahu tacaala. Meeshan saaloonkaana waxa loogu talagalay waa only ladies way, dumarka keliya loogu talagalay, rag oo dhan shaqo kuma laha. Waxa wax masaajeynaya waa dumar, waxa wax u qubeynaya oo steamka markii uu galo jirka u dhaqaayo waa dumar kaleeto. Waxa maxaanku iraahdaa waji iyo meel walba u sameynaya waa dumar. Rag oo dhan mamnuucu ka yahay meel soo geli karo, maadaama dad islaam aan nahay ugumaana talagelin inaan rag iyo dumar isku qasno. Marka sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan Caasha Ayoon Beauty and Salon and Spa. Marka intaasaan idinku soo dhaweynayaa, waa mahadsan tihiin. Maasha Allah, isbeddel tiro badan baa ka jiro. Dadku aad bay xinaha u marsanayaan, aad bay isu nadiifinayaan. Waxaan ogaaday waddanku dhib kasta ha ka jiro, dagaal kasta ha ka jiro, laakiin waddanku inay weli dadka moral ahaan u nool yihiin, inay jecel yihiin inay ishagaajiyaan, inay jecel yihiin inay wax naftooda ka qabtaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Marka taasna aadan dumarka Soomaaliyeed ugu faraxsanahay maasha Allah. Dhanka kale waxaanu socdaal ku tagnay Umu Faad Beauty Salon kaasi oo aanu kula kulanay haween halkaasi lagu qurxinayay. Waxayna TV-ga Somali Cable u sheegeen inay ku qanacsan yihiin adeega ay goobtani kala kulmeen. Magacaygu waa Aamin Maxamed Faarax. Waxaan ahay macaamiisha koferka Umu Faad. Waa kofer aad u fiican. Gabdhaha joogaan waa gabdha
سعود وحو صوبرتين شغوض في عنتهاي وحان كأرك إنو حبدا نقو بدلين يهي كوفير ذاك المقدشي كويالان سيدا فونا يهو دو كليتو ميكاب كودا سونيها تنديف كبشرة دا وحيابها إسو بيانو لان تساريح دا تنت سيدا الله هبايو وكوفير أدو في عن وان كوفير معاميشو دا أدو سوجيتا دنك كلا ملكي لها ومفؤاد بيوتي سالونا يايدنا دنك إذا كورن طيب الأدقية دا أيها وينك وقبتان نحي أوصل عداني محان كلنا لسعود عربي صدن سنة أنك شقينا إيه مركا وحان قو أنصدي إن أنت أنا أشقينا أجنبي إيه إن ودك هي كشقيستو ودك هي وحق قبتو أنا نوحك قبصدو قالها جوجا وطلباتن مركا ويبدينهن إلانك يو goobta lugaha lagu dhaqo madaxa makeup-ka ee qaarka shaahiga qaxwada qaarka soo dhaweynta way badan yihiin marka waa ogtahay dagaalada gabdhaha la dhalo dhan waa ciyaal yar yar marka dhinacana waxaan ka ugu sameeyaa waan tarbiyeeya maalinta imaanay wadanka soo galay makeup ma bijirinba weeli yaab bijirin ka dhaw makeup ma u baahan tahay maama waxaan ku qabtaa xilli waxa ka wada boolbara waxa xisaas marka hadda makeup-ka ku fiican yihiin waxay ku fiican yihiin wajiga waxay ku sameeystaan tandiif albashara wax kasto way sameystaan hadda oo saalon ba laga sameysto arabta anaga waa aga badan hadda waayaan Cismaan Somali Cable magaalada Muqdisho.